salaada intaan gelin waxaa loo baahan yahay 9 arrimood in liiga helo ay culamada u bixiyeen shuruud salaah. Haddaba 9-kaas arrimood maxaa waaye? Salaadan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan ma liga aqbala mise liga ma aqbala? Waa su'aal aad u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, inna arrajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah. Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanaayey oo hal salaad laga aqbali waay. Laa ilaaha ila allah. Bal taas waxaa ka sii daray nebiga sallallahu calayhi wasallam maalin wuxuu arkay nin salaad tukana inuu saan u fiiriyo, wuxuu yidhi wallaahi qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhinta asigoo diinta Muxammed aan haysanin. Cumar ibn al-Khataabi radiyallahu anhu wuxuu yidhi, qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslim ah, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan ilaahay ka aqbalin. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalaha ilaahay dirtiisu jaal meel oo adduunkaa ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 10-aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, xalaqada maanta waxaan rabaa inaan kuu soo samarays gareeyo, hal meel kugu soo aruuriyo shuruudda salaada. Waa ka soo hadalnay iyadoo badan, laakiin waxaan rabaa hal mar saa meel ugu qoratid ay kuu anfacdo inaan kuu sheego, halkan kilib aan kugu soo wada aruuriyo saa u xifdisid oo meel ugu qoratid. Laana shuruudda waa muhim, waaye waxyaalaha loo baahan yahay salaada intaadan gelin inaa la timaadid. Oo haddaa mid ka mid ah lagaa waayo la imaa weyse, salaadaada aysan waxba ka jirin. Arrimahaasna waxaa waaye 9 arrimood waaye. Waa kuu sheegahay si fiican u qoro, xifdina khayr allah ku siiyeena, si fiican u ilaali. Shardiga koowaad ee salaada leedahay waxaa waa salaad haddaa rabti inaad tukatid. Kan koowaad uu lagaaga baahan yahay waxaa waa salaada waqtigeeda inuu soo galo. Salaad aan waqtigeeda soo gelin ma asaxayso. Salaada waqtigeeda ka horna ma tukan kartid, kadibna ma tukan kartid. Laana ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Aayad kale ilaahay wuxuu ku yidhi, aqimi salaata lidhuluuki shamsi ila ghasaq alleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Shanta salaadood waqtiyadooda ilaah meeshuu nagu sheegay, waqtigii qoraxda dhacayso iyo waqtigii soo baxayso oo labada maalin geeskeeda, iyo duhurkii noo sheegay iyo salaada fajr ayuu noogu sheegay. Arrinta labaad oo lagaaga baahan yahayna waxaa waaye inaa u jiisatid qiblada, istiqbaal alqibla. Salaad haddaa rabtid inaad tukatid, markaasuu weysaysatid istiqbaal alqibla, qiblada meeshay jirta. Masaajid haddaa ku tukanaysid fine, qiblada waaba garanaysaa. Haddaada masaajid ku tukanayn oo gurigaaga ku tukanaysid, maabka qiblada sheegaya inaad raadsatid ama diriska aaway aad raadisid weydiisid ayaa loo baahan yahay. Ama sida loo xisaabo in loo xisaabo 52 maalo Mareykanka dadka jooga kolo, North East oo kolo, ama Yurub dadka jooga, Australia dadka jooga, dadka Soomaaliya jooga. So shardiga waxaa ka mid ah salaada inaad u jeesatid qiblada, u jeesatid haddaa musaafirtid qiblada inaad u jeesatid. Marka kaliya istithnaa tahay waxaa waaye qofka markuu sunna tukanaayo uuna musaafir yahay, iyo markuu xanuunsan yahay ama markuu awoodin cabsa liajligeeda, intaasunbuu exception ka yahay. Haddii kale inaad qiblada u jeesatid waa shardi. Arrinta saddexaad loo baahan yahay waxaa waaye rafci alxadath, xadathka inaad qaadid. Xadathkana waa laba waaye, xadath alasgar iyo xadath alakbar. Macnaheeda waxaa waaye haddii weysada kaa jabto ama janaaba aad gashid, labadaas waaye. Xadath alakbar aan ka bilaabeyna, qofka markuu janaabo ku dhaco, manici ka timaado ama gabadha dhiig uu ka dhammaado, inaad qabaysatid waaye. Midna qabeysaa lagu qaadaa, weysa kuma baxaayo. Oo janaabada iyo xaydka iyo nifaaska haddii kugu dhacdo waxaa loo baahan yahay inaad qabaysatid. Qabeyskana waxaa waa inaad niyaysatid waxaa qabaysanaysid, korka dhanna inaad biyo wada gaarsiis, sidaa loo baahan yahay. Idan rafci alxadath waa laba waaye, xadath alakbar haddii janaaba iyo xayd iyo nifaas waaye. Xadath alasgar asigana maxaa waaye, muqsusha isticmaashi weysa kaa jabto, weysada markii kaa jabto matalan. Idan xadath alasgar haddii dhacdo matalan waa seexatay, hilib geela cuntay, maxaa lahaay private ariga taabatay, meesha oo private ariga taabatay,
waxyaalaha weysada jibinaya mid ka mid haddaa la timaado iyo weysada kaa jabto salaad ma tukan kartid ilaa aad weysaysatid. Shardiga afraadna waxaa waa izaalat nijaasa, qofka nijaasada inuu ka qaado. Haas ku qasin tan iyo tii hore. Izaalat nijaasa waxaa waa korkaaga inay nijaas gaarto, saddex mid ah: korkaaga inay nijaasa gaarto, dharkaaga inuu nijaasa gaaro, ama meeshaa ku tukanaysid. Soo saddexdaas meelood hadday nijaasa gaarto inaa ka qaadid waayo. Korkaaga nijaasa gaartay, kaadiga gaartay maalan, ama nijaasa kalaa gaartay, maxaa lagaaga baahanyahay inaa dhaqdid? Weysada makaa jibina, mayakaa ma jibinaayo? Nijaasada korkaaga weysada ma jibinayso, laakiin waa inaa dhaqdid. Dharkaaga haddii nijaasa gaarta asigana sidoo kale waa dhaqaysaa ama waa iska bedelaysaa. Meeshaa ku sujuudaysid oo ku tukanaysid iyadana waxaa loo baahan yahay inay taahirtahay. Haddii nijaas noqoto waxaa loo baahan yahay inaa dhaqdid ama qallajisid ama aa bedeshid. Saddexdaasna waxaa waa inay daahir ahaadaan korkaaga, dharkaaga, iyo meeshaa ku tukanaysid. Waxaan rabaa wax yar inaan baraarujiyo laba arrimood. Arrintii koowaad oo ah rafc alxadath, qofka inuu iska qaado xadathka tahaarada mathalan janaabada iyo tanyarba inuu iska qaado, iyo izaa'id maxaa ladhahaa dharkiisa inuu qofka daahir ahaado, korkiisa daahir ahaado, iyo meeshuu ku tukanaayo inaan kala qaado. Mathalan example aan ku siinaa, salaada adoo ku jirtida waxaa soo xasuusatay in oo aadan weysa qabin ama aadan ka qabaysanin janaabada, salaadaada meeshii ku istaagtay, xataa muubaan salaamu calaykum inaa tiri salaadaada meeshii ku burtay. Salaada markaa ka baxdi kadib aa soo xasuusatay, maxaa dhacaayo? Salaadaas waa soo celinaysaa. Taas waxaa waaye xadadkii, waa soomaal izaalat nijaasa, laakiin waa ka duwan tahay. Mathalan adoo salaada ku jirtida waxaa soo xasuusatay dharka jaakada kugu jirto inay nijaasa tahay, jaakadii waa iska siibtay, korkaaga waa asturanya, salaadaada meeshanay ka sii wadanaysaa. Laakiin qofka hadduu ku tukado dhar nijaaso oo markuu salaada tukada kadib soo xasuusto, salaadiisa ma soo celina maya ma soo celinaayo? Marka farqigaasa u dhexeeya weysada xadadka maxaa waaye izaalat nijaasa iyo rafc alxadad, marka saasay ku kala duwan yihiin. Rafc alxadad muhim waaye, oo haddii adoo weyse qabin ama janaabo qabtid ama xayd gabadh aysan ka qabaysan ay tukato, salaadeeda waa soo celinaysaa period. qofka laakiin dharkiisa oo nijaasa inuu ku tukado xaraam waay. Hadduu laakiin hilmaamo ku tukado dhar nijaasa kadibna uu soo xasuusto, salaada ma soo celinayo, salaadiis sidii ugu jiraysa insha allah tacaala. Shardiga lixaadna waxaa waaye anniya. Salaada waxay u baahan tahay niyo qofka inuu lahaado, niyadiis inay joogto. Xalaqadii lasoo dhaafay ayaan ka sheekeyn si fiican usoo detail gareynay niyadda si muhim u tahay. Goormaa la niyeystaa, sidee loo niyeystaa, naweytu maa la dhahaa, maxaa loo dadka qaarkooda qalad maya mise sax waaye, waxaas dhan waxaan kasoo sheekeynay xalaqadii lasoo dhaafay. Wixii diitay haddaa u baahan tahid xalaqooyinka u noqo, laakiin tan waxaa waaye waa kuu soo gaabinaya, waa kuu soo aruurinaya samarise hal meel saa aga heshid shuruudda salaada. Waxaa kaloo jirta saddex shardi oo acmaasha badi ay u baahan yihiin camal walba u baahan yihiin. Saddexdan shardi waxaan hal mar isugu soo dirayna, waxaa waaye camal kasta u baahan oo cibaadada ee saddexdan in laga helo qof kastoo camalku inuu sameeyo. Tan koowaad waxaa waaye qofka inuu muslim ahaado, qof gaal ilaahay salaad ma ka aqbalaayo, waa shardiga koowaad waaye. Qof gaal ilaahay salaad kama aqbalaayo, hadduu maantana salaad tukado uu soo weysiyo, dadka qaarkood waxuu kule nin gaala maanta ila tukado, waxay u taraysa malaha. Okay, asigu taallaa yacni sha ama cud ha ku helo ama wanaag adduunka ha ku helo ama ixtiraam ha ku helo, laakiin aakhara waxuma tarayso. Taas tan koowaad waaye, ama tan waxaa waaye toddobaad waaye. Tan sideedaad waxaa waaye oo shardiga ah salaada ka mid waxaa waaye qofka inuu caqli leeyahay. Qof waalan lagama rabo salaad, lagama rabaanbo inuu salaad tukado qofka inuu caqligiisa jooga waaye. qof waala maantana hadduu meesha qob siinayo salaadiisa ma jirta, may ma jirayso. Shardiga saddexaad ama shardiga sagaalaadna waxaa waaye atamiis, qofka inuu wax kala ogaan kara qaangaar ahaan waaye. hadduu cunug yar hadduu maantana iska tukanaayo cunug yaro salaad maba yaqaanaba soo maahan, oo waxay laa yumayis ma qaangaarin wiile, qofkan tamyiis ma lahan. marka qofka inuu wax kala tamyiisin karo oo dhihi karo wuxuu kala ogyahay qof qaangaar uu noqdo waaye, ama qof aan wax kala tamyiisin karin waxba lagama rabo. idan saddexdan shardi acmaasha dhanay leed oo islaam, qofka inuu muslim noqdo, inuu caqli leeyahay, iyo inuu qofka mumayis yahay, saddexdan iyo lixdii markii laisku daro sagaal shardi waaye. marka salaada waxay leedahay sagaalkaas shardi
ايا لو باهي انا لتي مادد انت انا صلاه دكانين كهر انت انا صلاه دكانين سغال كان شرطي هلغا خيرو سي صلاه دادا الهي كاغا اقبلو ماشي وحنا وصل دمادي مرك شروط الصلاه وحيالها لو باهي قفك انو لي ما هذا صلاه انتو سنجلين كهر صلاه مركا جليست الى دمات هذني ما حالك هاك باهي هي وحاجه اعمال حدا متكمده كتكتب صلاه ما بتكونش بنانك اكتا غنتيد اركان الصلاه واجبات الصلاه سنن الصلاه هي جرتو كواسن ان شاء الله تعالى وحن بالله بدونا خميس تسو صوته اي وحا نقطه خميس تسو صوته قفك او هريو خير الله كسيه كنا دغيسو كفايديسو كعمل فل كو هرونا كو درس ولا لها كل شيء بخير الله كسيه إلى هدرتي سائدين جعل جزاكم الله خيرا ودم بيتنا الله سبحانه وتعالى وحن ويدي سنين دم بيجينا إن والله فو دم بيج والد كينا نضعفو أهل الجنة نجديكو صلاة دينا إلهي سبحانه وتعالى إنه نجا أقبله إلهي إنه سن جديجين ضدك اللحظة صنا مركيسوتو كذا آخرين ما ذلي راح صلاة ماشوكم ما هيس إله وكامل قال لك واس إلهي سبحانه وتعالى وحن ويدي سنين صلاة إنه نو إرزاق إنه كخشوعنا اللهم آمين جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم وإنو خميس تسو صعوتو إيو حلقة عصب أو كساب سن صلاة دا إيو أحكام تيدا إلى خميس تسو صعوت لأجارة وحلقة عرفة إنا دقي ستيد وكعمل فشيد وكفا إيدي ستيد ولا لها كلم سيكود جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم إلى هدرتي سعيدي جعلها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.